بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعن ذي الكيمبا ضوض ياشاق قيمها هي قدرن تين جمضنا وملبا نقدا ونيسان كسر وادا برمش كنير مها قيسك وادو برتين انت كدا وتان تلفش كشبه لا حرنتو تيفي كل هي مجلة عاصمة دي مقدشو ايو دين كجيب هنا يعني فاطمة عبد القادر حسن يا هل كان دين سو صاري ان اذا كلا سعودتين يا برمش كنا ارمها قيسك وحمرتو وهو سلام كان يلا قيم قادن دون تقدمي اورك هوين كدقمة حمر جيجب وقام ذا تضبي تمن كدقمة جبل كبنادر ان مروي اسمهان حسن ان عبد الله مركو هرات تيفي كشبه لكوسو دو ان قدومي جارهان برمش كيسان ارمها قيسك انت بدنا نوها ظلنا بسم الله الرحمن الرحيم وكل وهاي مقعي هو اسمها حسن عبد الله ودوميا أوركاوين كي دقمة حمر ججب وحن لي هاي وإذا سود وينيا إذا عدا تلفشين كا شبيلة ما هتسنى تكون يكو جرادا كاجم هاي علينا إنه سيدا وقت جاجا قالي جاي نص سي مركو هو حربا قدومي إن أطفال غير نقصي صوت تن يحل جلوه مقعبين النقطة قدومي أوركاوين كي دقمة حمر ججب ما حكوا قبصومي بسم الله الرحمن الرحيم هرتوري دغمدا حمر ججب وحان قدوميه كاهي مدته تو بلود الحمد لله صدر موقدن السؤال كدن وا لا دريمي كرا وحا اي قبسومي اي بدلمي شلاي اورك هوين كعددود وحي اهاين 80 حبنود مانتنا 500 حبنود ايهين الحمد لله وحياله بدن ان قبنيو جرو سدا دغمدا نفتركيدا inaan kaalmo siinay oo ururka haweenka ay bixiyeen sida kuraasyada oo kale fatahadii kaalin weyn ka qaadanay oo ururka haweenka ay soo aruuriyeen oo iyaga jeebkooda ay ka keenayeen iyagoo mushaar aan qaadanin waa dareemi kartaa 500 oo haween ah oo gudoomiye kaliya mushaar ka qaadato aanan 499 kalnaan mushaar qaadan hadana diyaar u ah in ay degmadooda garab siiyaan habeen iyo maalin u taagnaadaan حق نظافة هذه لده أبني هذه لده هبينكي دقم ده نوح عنكو جارنا سو واحد اللي بس عن صقلنا لا يسدح ساعة بيني ما نكو جارنا سدح ساعة وحي كذا بيوان اللي بدله أنا جي وحى الله دوميا رمي بالشدة إلا يسدح ساعة بيني ما نكو قرن جمع نوم كابنا سبت هادين أحد هادين أنت مال مدبو وأن جوجنا سدوا كلا هوانكا أدي أد شلي دو حي هاين niyadu aad iyo aad u liidato aad iyo aad u jabsan tahay qeyr Allah si gudoomiyaha degmada xamar jajab gudoomiyuhu guud garab weyn wuxuu igu siiyay inaan ka badiyo cadaadada hadda ay taagan yihiin ururka haweenka 80 xibnood ay yihiin inaan ka dhigo ilaa iyo 1000 qofood hadda ilaa iyo 500 la ii hirgashay alxamdulillaah waxaan si rajaynaa inaan si gaarsiin doono ilaa iyo 1000ka haduu ilaa yiraahdo waa tahay gudoomiyuhu wax rabayna ku wajiyo haweenka saad sheegteen qaabkeed ku keentay intaas ka keentay ma kuwa aad ku keenteen ba ay in hebel mise haween Soomaaliyeed oo afarta dhinac ka keenteen degmada ku sugan waa mahadsan tahay Faadimo afarta waaxood degmada xamar jabar tur afar waaxay leedahay afarta waaxood wixii ii leeyeen min gudoomiye oo raween xibnahooda oo aniga hadda marka imaada aan dhistay ay ii leeyeen iyaga wixii si kale leeyeen laamo tabeele ku xugeeno ay wada qabaan gabdhihii gudoomiyasha ahaayeen u diray iyagoo iska kaashanayaan shalayna ee diyaar u ahaayeen hadana la aayeen wax soo dhaweynay oo dhahaayo degmadii ku soo dhawaada ee iga heleen aniga inaan diyaar u ahay oo soo dhaweynayo sida aad dareemaysidna degmo waa taqaana inaan wax dheefay maanta aan laga helinin sanadkii halka maro macaamiladaas deeqaha dibadaas noogu imaaday kaliya ay hooyo walba taagan tahay ee waxay is leedahay ma degmadii aad ku dhalatay aad ku ilmo dhashay oo intaas oo sano aad joogto ilmaheeda ilmo ku sii dhaleen maantana meel ay ugu tageysay aysan jirin waxay go'aansadeen inay si voluntary ah ugu shaqeeyaan habeen iyo maalin ugu taagan yihiin maxaa faa'iido ku jiri karta in degmo walbaba een haween ay sameysato een misleedahay muhiimad gaar ah ama baahiya dhalinayso in degmo walbaba ay yeelato een haween run ahaantii een dhaqdhaqaaq ka sameeyo waliba iyagoo urur ama koox ah
sida la ogyahay hadeesan degmaha weyn lehen horta rabeen aan la isku sheega hadeesan haween lehen quruxdan aad aragteen ma yeesheen degmada xamar jajab alxamdulillaah waxaan naloo sameeyay dhowr wada oo interloga waad ku soo wareegi kartaa waa soo arki kartaa quruxdeeda iyo bilicdeeda iyo nadaafadeeda waxaan aaminsanahay nin ragee maanta inta iskooba qaatay inuusan xaaqaynin degmada urur dhallinyaree leedahay ma xaaqdo waxaa xaaqo habeen iyo maalin u taagan waa hooyo haddee waax ahaan leedahay haddee urur haween ahaan leedo waana dareemi kartaa hooyo se u damqanayso nin dhallinyara uma danqanayo marka taasaad nagu qasabtay inaan intaasoo dad oo hooyo ah inaan sameyno oo haddana qof lasoo qasbo uusu ku jirno qof walba waa isaga uu diyaar u yahay ee heeganna u yihiin inay waxooda degmadoodana quruxsadaan guryahoodana ay qabsadaan hooyooyin waa jiraan oo odayaasha ay leeyihiin maxaa ka doonaya degmada afaraatan saaca ugu socota saan waay saas ay tahayna waxay tusiyaan annagana aan tusinaa in hooyadan ee wax dhibaato aysan keenaynin degmadeedii ee ku dhalatay ku ilmo dhashay ilmeedan ilmo kusii dhalayaan inay quruxsanayso bilicdeeda keliya ee u sameynayso waa tahay haweenkaasi haddaad sheegtood adigu gacantaada aad ku soo xushay gudoomiye ismahaan waxaa jirto haween baahyo badan qabaan marka laga soo tago shaqada degmada ay u xilsaaran yihiin gaar ahaan noloshooda ma tahay kuwa aad ka warhayso si fiican waxaa jiro gabar oo ku jirtay ururkeyga haweenka oo inta xanuunsatay oo eerno caloosha ugaga taalay kheyralaas iyo gudoomiyaha degmada warqad wuxuu noogu qoray isbitaalka yar dameeliyo gabadhii ilaahay waa noogu fududeeyey qaliinay gashay gabdhaheennii waa gacnaan iskugu wada aruursanay waa u tagnay ilaa hadda waa ka warqabnaa haddii degmada wax la keeno waa u waxaynaa hadda waxaa jirta gabar kaloo iyadana sidoo kale la dhahay dalka waxba lagaagama qaban karo iyadana dadaalkeedaan ugu jiraa waxaan rajaynaa inuu ilaahay igu guuleeyo waa tahay haweenku ma kala shaqaysaan waxyaabaha ay u baahan yihiin sida inaad bartaan oo kale marka laga soo tago inay shaqo degmada ka qabtaan sida farshaxanadoo kale inaad bartaan waxyaabo la mida waayo adeegyada aasaasiga u baahan sida inay dhar tusho inay farshaxan sameyso inay wax sameyso haweenka inta badan ma kala shaqaysaan arrimahaas si fiican haddaba gabdho waxaa ii jiraan oo ku qalanjibiyo loo soo tababaray dhanka xarqaanka cilaan mariska xataa gabdho waxaa jiraan oo sida dhuxusha loo sameeyo hadda way joogsatay qolo hay-adaha u wada barnaamijkaas farshaxankii hadda maalin dhoweyd maray noo imaaday maama jawaahir waxay noo sheegtay in inta aan ka dhisan doono balabalo yaro oo gabdhaha ay xarqaamo iigu keeni doonto hadduu ilaah yidhaahdo meesheennana aan ku baran doono waa tahay idinku ahaan haweenku ma leedihiin hadda degmada waxyaabaha haweenku ay ku shaqaystaan gaar u leeyihiin ha noqdaan sida harqaamanka o kale maya ma lihin laakiin waa rajeynaynaa inaan kolley aniga inta hadda aan gudoomiyaha noqday dadaal badan waa ugu jiraa insha allah waxaan rajeynaa in baryahan soo socdo aan heli doono waa tahay degmada xamar jajab xafiis ma ku leedihiin ka haween ahaan oo xagga la talina maadaama haweenku waxyaabo badanaa iska jiri kara arrimo qoysaa la soo darsi kara waxaa laga yaabaa in hooyadu ay xag qoys brobleem ku qabto gurigeeda in cunug uu ka dambeeyo ka daba qaylinayo in xitaa ninka qaba mararka qaar haweenku waxaa jirta niman aan fursad u siinin haweenku inay banaanka aadaan ama inay shaqaystaan marka xafiiskii degmada xamar jajab ka haween ahaan ma u leedihiin xafiis haweenku aad la talin ugu sameynaysaa waa mahadsan tahay maya laakiin maxkamadaa ka furan degmada sidaad og tahay maxkamadaha lacagay qaataan laakiin dhanka haweenka markaan ula tago gudoomiyaha maxkamadda wuxuu ii fududeeyaa warqadii uu ka qaadi lahaa qarashaadka in galka saboolka uu iigu qoro si hooyo soo cabatay oo maanta aabihii gasac caano u gadi waay aysan awoodin inay lacag dhiibto dhankaas waa iga saacidaan xafiiskaas maxkamadda mooya annaga hadda xafiis kaloo gooni oo la tali ah malihin iyo mid keenaan annaga noo dhisanoo xafiiskeena ururka haweenka waa tahay haweenku marka dhibaatada xagga qoyska ay ka qabaan oo kale ismahaana gudoomiye sidee looga hortegi karaa waa inta badan caqabadaha haweenka ku horgudban aysan awoodi karin in dhaqdhaqaaq si nafsiyan ay u sameeyaan wallaahi hortar waa run waxaa looga hortegi karaa hooyo waxa hortar soo wadaayo waa baahi iyo wadaninimo aabbana waa taqaanaa wuxuu leeyahay ilmaha yaa layga dayicin ilmihiina ha la ii haayo isagiina hadda awood oo gurigaas reerkaas dhan 12 cunug ama 9 cunug ama 6 cunug inay mustakafi noqon waayaan iyadana jeceshaha inay dhinac ka kaabto saas ee tahayna way isku wataan shaqadoodii iyo shaqadoodii kaloo qaaskaa guri haddee dhar ka soo dhaqaayaan
هدي محي هدي ميلها كلا حمالي يب ميلها سيسك هذا ينقصتو هذا أن لا آدي كرين سوق يدي حمالي جاي يسون لو آدي كرين واد أكتا هدي مر دقمدي آل لقطة لسوق شو وحاسك جيرا دا سكا نعب هرمركا هو يدا سيسامين يسو عقب هذا بدنا كل لكل مكارو مركز هاس درتي دي وحيسو بيان لنعي دقمدي نوا يسو آدان dhinacii guriyaha oo iska xoogatadana waa yihiin iska xamaashaan waa tahay in haween baahiyo gaar ah qaba jirto in waliba waxa u badan in waxaad arkaysaa gabdho da'yar ah oo nolosha rajo iyo mustaqbal kale hadana baahiyo gaar ah qabo dadkaas uma helaan fursad waxbarasho ka degma ahaan ama ka haween ahaanba ma isku daydaan inaad u raadisaan wallahi sida runta hortore hooyooyinka naftirkooda u ruka haweenkaaba waxba aanan aqoonin badankooda oo hadda waxaa wax عشرة يبص يسي يبرو وركن على يراد سيفلون تريه اه وحل عيلة ما قاضو محي هذي وحيهنا ويغسيان حفيز كان والله يغسيان وحبر شاس لكن هاد وحك لو قوني هو هاد ما أنت هيا جار كائن أنا نجا كهوان أهان دحدينا إز دفاعنا إز دبلنا موجي هي أد قوني أما مسؤول قوني هو هاد وحن غسيا ونال مرك قار ما حد ربطان تلعب عن كده ربطان إن أتقعدنا ما تسميسان. سي دتك كلا دخول لفتا. والله أنا جك اسمان هان هدي هرتورة لإيويديو. ما أنت وحن جعلان هاي. جس إلهي كجس إن أودي فتيمي دك من حمر ججب. إيوان أودي الموجي. هدي أن أودي لها. أما أن ما أنت دك ما دي إنه أكتهن سوق وينو تقلنا قصو جل حكومي يالو. دكدة مقدشان وقطع الله ده ساس إتهنا وحبا كمل ساس إتهنا النجا لحدنا إسحل قامني أنت تبرتنا وساعدنا مالك لو ما أنت أنت أدنون شق أدونا إحنا ملهان وطهي إن حق كما ملهان مرك لقى حلا يدق ماذا يكهوين كنا وده شقين عن كذا كده حيس ما شاء الله مسؤولك وسر يكن وسوا وده شقينا بين وعلم شيدان ما أنت قدومي هذا من الحمر ججب هذا وح أو جبه له وح الله لو يحي أنا وأنا كهلا ساعدات هذا نقطة هدي نقطة هيو لبعض السنة يوجدتو أنا أودين إن أنا كل جي أنا عنتو وقبتو وحنا هاي كونسل إسكودو بنا سوى ذوق بعيدين يبكت ذينا وطهي een wax rabaa inaan hal mar wax iga sheekeyso ama iga waranto dhanka haweenka inta badan aan ku gudu jirno aan ka hadleyno ma jiraan mararka qaar caqabado idin hor taagan ama aad la kulantaa iyo maadsantahay hortaa wax caqabad oo aan la kulmo ma jiraan alxamdulillaah sababtoo ah waxaan dhex joogaa waa degmadii aan ku dhashay aan ku ilmo dhalay kana ahay mas'uul lama kulmin wax caqabad ah ana ما بجعلي بوقف بنادنا هنا نبو ديارنا أمي حضانا ساس إتاي أسكر هالنقطة مسؤولين تدقم ده هالنقطة قف بنادنا نبكو قبو أما عقبت نقول إمادو كهوان أهان نجرت الحمد لله هوان ككلا إدقمو يك أيقونا كأرمية وسيدا ذو كلا تتلا ذك هيا حرير كن وصدة ما شاء الله وود حريرنا وحن لنا جروب أو أنسكو حجورسنا تلفونه واسكيه سنا قف جبر بجبر دكلا مركي دك مدي ده حفلة ده يكون دكان يسو واسوعنا انتي سو اوود ده مركز سو جاري كرتوا نو سو جارتا انا قصي ده كلا وان اتجا الحمد لله عقب ده نحيا على مالها المانت وطهي ان سمالد واحد هذا هوين كحول البوي ونقوليهن انت بدن وحلقة يا بقى ان الجوكتان مناسبة ده لقى صوت تضبص عي سديت ساعة يا ضمانة قادة امان كينا قاب كيسو كوي ماتان قبتي مركورات كبحدين هرتور إلهي مهدي سواي محيدي مركان بحنو وهذا سيدي هري هرتور لو ما بقى هذا بنام بح الحمد لله واكرون هاي هذا وحنا وجودا بس سيدي دمارسو الحمد لله إلهي ونوفدو ذي سن ما ضاعن تو قبحنا سن ما ضنوا وصلنا قن أبني جينا نوا لدري مكرمان تميال ده مقدشو أبني جدو وح أتاعن ويلال أنا قدرنا أن نود حي نلاقي شيء. قير الله سيو حلاه ويلشة ودنيين تاء أو هبين يمانن أتاعن إن الدل كودي يدت كودي يدين تود دفاعان
waxaan leeyahay ilaahay qeyr ha idin siiyo dadaalkiinana waxaan leeyahay meesha ka sii wada waxaa taagan wadada waa wiil hooyaa dhashay wuuna la dhashay wuuna noo dhaxay marka waa dareemi kartaa wiil hooyo wiil dhashay wiilkeedana jidka u taagan alxamdulilah iyagaan ku jiifnaa kuna soo kacnaa ilaahay ka soka waa tahay maxaad u baahantihiin marka baahyaha maanta aad qabtaan ood rabtaan in gacanniga la siiyo oo aad fariin ah oo aad diraysaan is leedihiin waxaasaan u baahannaa maanta oan ku tilaabsan karnaa maxay tahay wallaahi haddii maanta aan helno shaqo hooyooyinka sida gacanta farshaxankii oo kale ee qabsan karaan wax soo saar aad iyo aad u weyn wa maanta hooyo dirin haddee falkasee ee ku soo gadato 70 kun oo shilin soomaaliya ama 60 kun oo shilin soomaaliya ilmaheeda way ula noqone sida dhiilihii oo kale gambarada babisyada xaaqimaha haddii ay helaan qarash qof ka saacido waxaan aaminsanahay inay degmadooda iyo dalkooda iyo ilmahooda iyo kulli ay horumar gaarsiisanayaan waa tahay waxaan rabaa gudoomiye inaan ku weydiiyo ka haween ahaan maadaama gudoomiye ururka haweenka ee degmada xamarjija baa tahay ma jirtaa tababaro ama simanaaro gooni ah oo haweenka la siiyo xirfadooda si sare loogu qaado waa jiraan siminaaro badan oo aan ka qayb galno oo nala siiyo gudoomiyaasha ururada haweenka ku-xigeenadooda marmar xibnooyin la wacaayo 15-ka koonsalka ka mid ahaa jiro waa jiraan siminaaradaas waxaan jeclaan lahayn in naloo badiyo joogto ee noqoto oo 2 mar iyo 3 mar aysan noqonin isbuucii 2 jeer ama 3 jeer laga dhigo bishii waa 4 isbuuc in 2 isbuuc ay siminaarada noqdaan si ay ugu sii kordhato aqoon aniga shalay ma ku dhiiran jirin inaan inta fadhiisto social media aan ka hadlo maantana waad ii jeedaan sida aan u hadlaayo aan maxay ahayd diyaar ugu ahay inaan wax walbo aan u sameeyo marka waxaan jeclaan lahaa in saasoo kale la badiyo miitinada la badiyo si hooyaba hooyada kasii dambeyso ee ugu furfurato ee ugu faraxdo niyadana ugu dhismato waa tahay xagga amnigo kale ma jirtaa wada shaqeyn aad la sameysaan dadka ku shaqalay sugada ammaanka dalka gaar ahaanka degmadiina haa maxay ahayd waa ka shaqeynaa waa la shaqeynaa waxay leeyihiin taliye nabad sugada degmada jiro taliye booliisaa jiro taliyaha rugta degmada xamarjajabaa jiro intaba wax la shaqeynaayo waa lagu qasban yahay haddaad maamulkii degmada aad ka mid tahay inaad wada shaqeyn la yeelato oo maxay ahayd abniga ilaaha sugee iyagana garab waa naga siiyaan annagana waa ka saacidnaa waa tahay degmo walbaba waxay leedahay inta badan ay soo bandhigtaa waxyaaba looga bartay hidaha iyo dhaqankoo kale ah degmada xamarjajab ma leedahay waxyaabaha dumarka lagu yaqaano soo bandhigada waxyaabaha ay ku faanaan hidaha iyo dhaqankoo kale si fiican hadda annaga ka reer xamarjajab ahaan waana la yaqaanaayo annaga hidiya dhaqankeena waa niikada reer xamarjab ay caan ku tahay waxaa lahaa inter logan ma ahayne magac kalaa lagu sheegaayo laakiin niikadaan leeyahay fankalor fankalor ay leeyihiin reer xamarjajab sida farshaxanka waa leenahay oo hidiya dhaqanka xeerada masafta kurbunta dhiisha caanaha intaba waa leenahay maalmaha xoriyadda aan leenahay oo farxadaheena ay ka mid yihiin waa bandhig faneed waa ku samaysanaa waa geysanaa waa tahay arrimaha bilicsoocelinta magaalada caasimada ee muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyay dardargelinaa lagu waday kaalin intee leeg ayaad ka qaadataa waa ka qaadanaa oo haddaan subaxdiina aan wadooyinkii nadiifineyno aan habeenkiina xarunta degmada aan heegan ka galeyno ma u maleynaayo dadaal kale inuu noo dhimaya waa tahay ma degmadiina keliyaad bilicda kaga qayb qaadataan misene mararka qaar idinkoo hiilkiinii iyo waxyaabihii aad leedin ku faanaysaanna waxaa samaysaan in degmooyin kale aad kala qayb qaadataan si fiican horta kheyr allah siiyo gudoomiye guhaad sida uu imaaday ilaa iyo dharkiinle xataa waa ka qayb galna nadaafad iyadoo ka jirto habeen 3 saac habeennimo aan ka imaanay annagoo iskoobooyinkeeniyo wadano maxay ahayd mar waxaa jirtay oo laysku xiray 4 degmo oo weliyo cade wadada dheero oo fii uganda iyo fii tanzaniya intaba waxay noo dhexeysaa waa beri iyo xamirweyne iyo annaga waa intaba waa ka shaqeynaa habeen iyo maalin waxaan u taaganaa waxay tahay bilicsoocelinta caasimada ee gobolka banaadir
وتهي إن عقبضة مرة كقار مجرتا أما بهيا دوجد بستان مجرتا كده ما هان لأن كمان ملكيه قبل كبنادر منجران وحيابه لا إذا كسر عدي السدة دبوليسكا دلكو كلا جارهان ودوينك ما شاء الله سفي عن ودوين كان هذا إنترلوج أو لامي أو صقلو حرنتا دقمة حمر ججب وحنا جساعد ديو قبل كبنادر سدة قلب كنا نافذ وكلا ونجساعدان مامورك قبل كبنادر ورقدان قرنا مركي نجوجو أن أجابي هذا أن كشقينه سدة جارجع عمدا بديل هذا سكوبوين ك محي هذه فرجيتو إنك يام بوين كل قير الله سي مامورك قبل كبنادر لن كريمة بالشدة أيها نجساعدو وتهي إن كهوان هان مانتو إن محيس ليدي هين هوانكو إن إن دتكو حيرة هذان هوانكو أنت بدن رقدخا قد أدبو يريحي سي أدقو كلتها كيسمان هان إن هوانكو مانتا رقدخا قاي سميان وبالشدة أي كل حمل مان وأي مانتا أيجو أي نقدان دتكي لقو تشنية ولي بدن كوحصو صار كدلك مانتا داي سيزرون تا والو جيدا هايو مركي استاكتو إن سيدو استاكتو أبوه سو استايكرين هدي هؤلاء وياهنا وحن آمن سنها إن ودن كوسن هرمر جارين سيدا هذا سوقي هذا بقول كيبا وحن فيلا يا سديتن يا سجال سجاشن إن هاي إكشقيسو سيدا عاد أركيسان ودد هذا هرمر دقمة حمر ججب وحافل يو هويوين وحي قضايان وشات وحينو كو قضانايان إني المهوضة جامعة دها سكولاتك دوكسيد إني أو قبحيان وحان أمي سنها عاوة هدي إي ساحته إن المهاسنا وحبرشادو دانا قابس إي قليسو حقا نلوشو دانا قابس قليسو مركا وحان أمي سنها إنا وح بدن آدي آد وينان دلقا سوماليا آن كوادنو إلهي نوحان كبرينا إنو قرب نغسيو هدي تلادينا الراعلة حتى مدحضة إنتا مدحوينة موغي إنتا كوسيو وعني الله لودي وهوينك واتحي إن فكر كأه أدقو مقبتا إن كما وناكسنا هوينك إني وحبرتاني إني لقنا خاخ سميانو إنت رقبو دو وحي أميسينو هوينتي وحبرتا وحي أدن بيسجكو هرتر وقتكي هوري هاد جاحلي إني مدى سيوتو هادو وأجيدان سيد الله وضكع مانتا ويل إيا قبر قرقية كوضا بحان وين صوت قلان وحان الله وضع بحاوة وحبرش قبله إني قير الله سي واقتن ميلق هاركوذي نو وضع فريان هذا ما لين لو يدمر عن شركة هرمود عن تقايي حارنت هرمود نحدي دا وحالو سمي قيب هاوينكا إيا قيب رقا مركان إني عرقا دا وحالي دا كسو قدو مامو قبله يرير أطاك قبله يرير قرحانا فريان ما شاء الله آدي هذا وغفر حي مركا هدو وضن كسان كسي سعود وحانا من سنة سبدل آدي هادوين إنو إما عندهم واتهاي قبلات دالك مركا كهل لأنه هاوين لقادو كالا جوغا أيو نفتركو دوري ليهين سيدا دوكا لتتلو هيا إن هاوين كاسو إلا إنتال إك با وضا شاقين إذا كالا حيسا مسمو دي حررتا أني أورتر هادا وان عصبو نور بلودان جوغا لكن وضا حرير وهادا توس عن قبلات وضا حرير نو أني كاسمان آن نجو قرشها قومي هاي مركا إن آد إن ما دام شقذي لجوجلي ومن ده تضابل هذا ما ملايسو إن عاد لما جبر حريدي هذا ما ملقب لي ده أسمه صرنا جارهان هواك وكنا سفي عن واجع له إن أسميه أو عن هذا قبل هذا هدي إيه صورة قشو وأنا دريم كرتا علاس حق قرشة جو هدي عاد بحس إن كل جا إنا بحد النوا فالحمو إن عاد ما ملقب له وضطه قبلية تدوية طبعاً كده جمو سواد الرعدان هدينا لقى ساعد ومامولك قبل كبنادر يو دولتنا فدرال كهدي نجى ساعدان إن سو كنا كنان تدوية طبعاً كقدومي الرهوان يو قبل الله الرهوان أكلسان إن نسيان نجى ساعدان إن أما إيجا إنو كنان أما أنجا إنا دران إيجا نواقعد سنينا مامولك مركا أنت بدن daqdaqaa qolbo samaynaysan waxa is leedihiin waxa ay ku eegdan dhanka iyo qarashka yeytaha marka cidaad rabtaan in si qaas ah dhankaasi qarashkan iniga saacidaan waxaan ka rajaynaynaa in maamulka gobolka banaadir uu ugu sareeyo maayirka gobolka banaadir mudan umar finish hadii
وكل كيغا مقلو اما او دغيستو وا دريمي كرا انو اي وخ كا قبان دونو ان هدا انغا وخا هوستغنا وخي تا وا مامولكي غوبل كبنادر اي دغموينكي لين غوبل كبنادر كفر عمان اسغان وخان كرجينينا انو نغا ساعيدا دنكاس واتهي ان انت بدل وخا جرتي مدوينكي اوو دنبيي ان dardargelin ama wacyi gelin dhanka canshuuraha oo la iska qaadayo oo sheegay in maamulka in dib u dhis lagu sameyn doono dalka ee gaar ahaan ee bilicda magaalada caasimadda Muqdisho lagu shaqeyn doono kaalin intee leegayad ka geysataan bixinta canshuuraha ee ma sha Allah waa laga geystaayo gudoomiyaha shaqeeyo ururada haweenka shaqeeyo ururada haweenka naftirkooda canshuuraha bixiyo kus guriyaha ee degan yihiin canshuuraha laga qaada iyaga keenan lama raadiyo askari looma diro iyagoo si sharaf leh xishmad ku jirto ay keenan waxaanu ku wareejiyaan degmada ee hadda waxa dareemi kartaan interlog ka socdo ee degmada Xamarjajab dhaxdeeda xarunta dhaxdeeda la saaraya ee waxa kaalin weyn ka geystay reer Xamarjajab waan u soo kalaarin ee qeyr Allah si waxa sabab u ahaa gudoomiyaha degmada Xamarjajab gudoomiyaal ka horeeyay waa jiraan wali gudoomiye soo jeediyay in interlog la dhigo ee degmada Xamarjajab waa gudoomiyihii ugu horeeyay ee soo qaado ee qeyr Allah si reer Xamarjajab ganacsataa dhihin shacabkii reer Xamarjajab hadhin wax u kala haray oo Ilaahay abuurtay ma jiraan waa wada sameeyeen iyaga qarashka soo dhiibeen lagu saaray interloga shalay meeshan bacaade lama fadhiisan jirin waa iska rusheen jirin anagoo rusheen in gogol ma dhigan jirin haddana waad u jeedaan quruxdeeda ma sha Allah watahay in waxa raba su'aalaha ugu dambeeyay inaan ku weydiiyo maadaama in qaybihii dhexe barnaamijkan ku gudbi jirno ee gudoomiye ismahan Xasan Cabdullaahi markala kaaga mahadcelinayna waqtigaaga qaaliga aadna siisay in waxa raba in haweenka Soomaaliyeed waqti haadirkan maxaa la gudboon inay sameeyaan ee hortaa wallahi waxna la gudboon badan waa jiraan ee sida hadda aan dareemayno waxa soo dhaw ee xilliga doorashooyinka ee 2021 ee aniga ka ismahan ahaan waxaan horta jeclaan lahay sida hadda aan filayno cod inaan heesto inaan xilibanad noqdo ee waxaan rajaynayaa hadaan dadaalka hadda ku sii socdo inaan heli doono laakiin dawladda federaalka waxaan ka codsanaynaa in 130 ay naga daayaan 150 keenan nasiyaan ee ugu yaraan na laga bixiyo meesha ee 150 keenan inoo afxiraan inoo afjiraan hadii waxaan dareemaa aan noqono 150 aan helno hadda anagii 130 lay taagan aad dareemi kartaa wadankii siduu isku bedelay hadaan 150 keenan aan si helno waxaan rajaynaynaa inaan ka sii awood badnaan inkastoo ay isdhi doonaan ee ragii ee haweenka hadii xoog idin ku soo yeeshaan way idin dhici doonaan laakiin waxaan leenahay idinkana waa idin ogolnaa xibintina anagana hanu loo daahay xibinteena waa tahay qaabka marka hadda dalka iyo xaaladiisu markaad gees walbaba aad u ahaan maskaxdaad intaad ka eegto ka fiiriso muqulada Soomaaliya doorasho qof fiican inay ka qabso meeso horta wadankii waa u dhalanay waa wadankeena waan aaminsanahay doorashada iyo cod inay ka dhacayso qaabkee loo wajihi karaa salaada waxaa loo wajihi karaa hadii naloo ogolaado anagana xibinteena in la siiyo loo wada istaago raggii anagaa dhalnay anagii noo dhexeen waa nala dhasheen in aan maxayheedii dejino si nadaami aan ugu sheegno aan badino ee socdaaladeenii banaanbaxyadeenii waan aan u sheegna inaan hooyooyinkoodinahay gabdhahoodinahay xaasaskoodinana waa dareemayaa in ay noo hirgeli doonto hadduu ilaahay radan dadaalka waa tahay u dhaad waxa dhahday waxaan ka mid noqon doonaa xilibaanada soo socda ee la sameyn doono adigu naftirkaaga xilibaanada naftirkoodu way kala yihiin intee ma aqalka saraad rataa mise golaha shacabka wallahi aqalka saraan rabi lahaa hadii aan helayo odayaashin lagugu daro odayaashin lagugu daro hay waa tahay maxaa is leedahay marka naftirkaagu hadii heerkaas aad gaarto wax waad qaban kartaa ama waxba wax ka bedeli kartaa maxaad is leedahay maanta aad tuhun oo kugu jiro hadii mar un meeshaas aad lug la gasho talaabada saqaadunta si fiican ee wax aad iyo aad weyn aan bedeli karaa anigii hadda gudoomiye urur haweenaha isbedel weyn degmada Xamarjajab ka sameeyay hadaan noqdo aqalka sarana aad dareemi kartaa ee hadduu Ilaahay nafta baaqiga siiyo inaan wax ka bedeli doono dadkii looba hadii lagugu darana oo marka taatalka helaan aysan dadkaba xasuusan aysan u qaadan inay shacab ama dad soo doortay inay xilka saaran yihiin ay u adeegaan
horta rabeen ma aha waajiraan dad markii xilka weyn la siiyo dadkii iloobaayo laakiin aniga ka ismaan ahaan ma aaminsan inaan iloobaayo because haddaan meesha yaraa ku iloobi waayo meesha weyn inaan ku iloobaayo ma aaminsan waa tahay laakiin way jiraan soomaa aad uga naftirkaada qudhaada dad maanta meel kuu joogad ku fikiraysay inay wax qaban doonaan laakiin kadib isbeddello kale la yimid si fiican waa jiraan buuxaan haddana waxaan leeyahay ilaahay qalbigooda soo hadiyay wax kaloo aan leenahay malaan qofka muslimka waa loo duceeyaa ma ogi lama siyaabaaro iyagana waxaan leenahay waddankooda dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ilaahay ha tusiyo annagana waxaan rajaynaynaa jiilkeenan dambe hadda soo baxayo insha allahu tacaala in waddanka soomaaliya uu israaci doono haduu ilaahay yiraho waa tahay ma u diyaar garoobadeen marka qaabka dowladda waqtigan aad kala shaqayn laheedeen doorashada dalka isbeddelka la doonayo sanadkan aan ku guda jiro 2022 si fiican inkastoo aanan annaga keligeena aan iska socon karin laakiin wax allaala wixii naloogu imaada diyaara u nahay inaan hiib iyo hoobo bixino waa tahay hadda waxaad haysataan qoondo 130 ah waxaad rataan inaad heshaan 150 maxaa iska bedelay is leedahay marka haddii 30-20 la idinkuugu daro waxaan aaminsanahay aniga ka ismaan ahaan inay wax weyn iska bedeli doonto sababtoo ah hadda waxaa jiro gabdho badan oo niyadda kaga jirto haddii aad mas-uul noqon lahayd waddanka uu isbedeli lahaa haddii 20-kaas gabdhaha niyadooda ku jirto haddaad waddanka maanta mas-uul ka noqotaan uu isbedelaa haddii ay helaan inuu isbedel aad iyo aad weyn ku dhici doono haweenku qoonda aan 130 ahayn ayagu kuma shaqayn karaan miya way ku shaqayn karaan haddaba way ku shaqeeyaan maxaa kaga xiran marka laakiin waxaan aan jecelnahay inaan sii badsano caqabadahan ee naga sii yaraada gabdho badan oo jaamiciyiin ahaa jiraan oo aan maanta waddanka waxba ka haynin oo isku furaayo confucius leeyahay iska tahriib waddankaagii aad ku dhalatay haddii aadan maanta shaqo aada ka helaynin oo ilmahaaga ama reerkaaga aadan ku biilan karin oo juhdiga kusoo geliyo waa dareemi kartaa hooyo maanta gabadheedii markay 12 noqoto ama 7 ee noqoto waxbarashada ee ku bilowday heer jaamacad ee ku dhammaysay haddana guriga inta baxdo ugu soo noqonayso iyadina markaan howlgab noqotay oo gurigii ee jiifto aabihiina sidoo kale aysan gabadhiina shaqayn karin iyadina ee ficeeda markay arkayso oo garab lagu wadayo lagu geeyo shaqo ee horteeda ku qaadanayso $1,000 ama $1,500 iyadina ee leedaha maanta qoftaan waa iskala soo baxna jaamacadda iyadana $1,500 ee qaadata adna $1,000 ma qaadatid gabadhaas haddii la dhiirageliyo waa dareemi karaa isbeddel weyn inuu dhacaa waa tahay adigu ahaan markaad maskaxdaada ka shaqaysiiso caqabadaha dadka inta badan juhdigii waxbarashada soo geliyay rajada ah qaba in dalkooda markay ugu soo laabtaan shaqo helaan haddana aad sheegtay inay confuse ku qaadayaan intay wax ka qaldan yihiin aad isleedahay waxaan dareemayaa in maamulada sare ay wax ka qaldan yihiin waxaan kula dardaarmi lahaa in qofka jooskiisa la siiyo cabirkiisa la siiyo qofkaana xirfadiisa gacantiisa wuxuu ku keensaday imtixaan looga qaado aana loo fiirinin waa qabiil hebel ama xildhibaan hebel ha wato ama wasiir hebel ha wato lagu tixigeliyo waxbarashada juhdiga ee soo gelisay hooyada caanaha usoo gaday jaadka usoo gaday guri usoo titirtay dhar usoo dhaqday juhdiga ee soo gelisay in gabadheeda ay ugu barmoosto kuna noqoto sida aaladaha ee kombiyuutarka oo kale maxay aheedii xarumaha waa ognahay kombiyuutaraa yaalaan badankooda weelalaa fadhiyo waa tahay marka waxaa leedahay inta badan waxaa keeni kara taas in dadku loo fiiriyo xaq qabiil ahaan in waxaan isku siiyo soomaaha marka caqabad ku horgudban dhalinyarada ama dadka rajada lahaa ama nolosha mustaqbalka ka lahaa si fiican taasaan been ahayn qabiil hortor waa quran laakiin haddana dadkii weli waxaa dareemaysaa in ay ku dhaqmayaan qabiilka gabar maalin waxaan la kulmay ooyneyso ee leedahay magaalada muqdisho meel ii dhiman ma lahan siifi aanan keensanin ma lahan haddana weli caqabada ay hortaagan mana la ii sheegaayo caqabada ay hortaagan waxa ay tahay waxaa la ii leeyahay meeshaan tagaba xildhibaan keenso wasiir keenso anigana waxaan rabaayee tiri inaanan qabiil anigoo ahayn oo qarannimo u socdo inaan jooska aan raadinaa inaan soo istaago barina aan ku faano aan idhaahdo qabiilna ima ugsan keenin xildhibaanna ima keenin aniga waxaan ku istaaga meesha aan ku tagay aqoonteedii aan ku fadhiistay hal taasaa sidee lagu heli karaa marka waa wax soo noqdo caado u noqoto dalka ama dadka wax ka hayaba ay caado ka wada rigteen marka qaabkee loogu gudbi karaa wallaahi waxaan leenahay dalkeena inaan u duceyno ilaahay u barino in qalbiyadeenna ilaahay isku keeno nadiifiyo
wax kaloo maanta dadaal waa la suubiyey in laga hortago waa la isku dayay in dowladdii dadkii ugu sarreeyay markii lala fadhiistay waxay kuu sheegayaan inuusan qabiilna jirin xagga oday dhaqameedyada ay yihiin oday dhaqameedyadii markii loo tagana badanaa caqabad waxay ka dhigaan gabadhaan reer hebele u dhaxdaa annaga nama soo kordhinayso reer hebele kordhinaysa marka oday dhaqameedyadana waxaan u sheegaa gabdhaha iigaa dhalay in iyagana waxooda u ogolaadaan mas-uuliyiinta sarena waxaan u sheegayaa in aan caqabad loogaga dhigin ama xildhibaan keenso ama wasiir keenso aqoontooda ay ku tagto oday dhaqameedyada inta badan naftirkooda ma lasdhihi karaa caqabada dadka ku horgudban waayo waayo wax walbaba haddii ay in hebelay in hebelay in ay inaabta u fiirinayaan si fiican waa jiraan aniga waxaan ka qayb galay doorashooyinkii hadda ugu dambeeyey ee Hirshabeelle joogay waxaan arkay gabar shalay xildhibaanad ahayd marna wasiirad ahayd haddana oday dhaqameedyadii go-aan ka qaateen in gabadhaas ay ka dejiyaan gabar kale ay soo saaraan iyada naftirkeeda caqabad kale waaye in gabar walaashaa boos laga qaado adiga lagu siiyo haddana waddankana wuu fiican yahay aniga sida aan aaminsanaa qofka cusub waxaan dareemaa qofkan horay u soo joogay waxyaalo badan uu soo arkay juhdi badan uu soo geliyey waxaa laga yaabaa inuu careless ka noqdo laakiin qofkan cusub wuxuu ku fikiraa maanta xilkii waa laguu dhiibay inuu hore u socdo ma ogi dib muu noqonayo gabadhii sidii ku soo baxday haddana wax ilaa hadda ay qabatay oo noo muuqdo ama aan aragnayna ma jiro iyaga naftirkoodana waxaan dhihi lahay dadkii hore ha iska joogaan dad cusub iyo haddii kow marka taladii iyo fikirkii iyo waxyaabihii dhalinyarada ka guuxayaba waxaa duminaya odayaasha saad u aaneynaysaa waa tahay qaybii dhexe ee barnaamijka ayaan ku gudi jirnaa idaacadda TV-ga Shabeelle ayuu markaasi idin kaga imaanaya oo aad ka daawanaysaan sida idin muuqataba waxaan ku suganahay degmada Xamar Jajab oo ka mid ah 17 degmee gobolkani ee Banaadir ismahan Xasan Cabdullaahi oo ah gudoomiyaha ururka haweenka degmada ayaana markaasi marti ugu ahayd barnaamijkan arrimaha qoyska qaybihii ugu dambeeyay si la soo gaarnay waxaan rabaa su-aasha ugu dambeysa inaan ku weydiiyo bal taladaada iyo haweenka guud ahaan meel walba ay ku nool yihiin fikirka iyo taladaad u soo jeedin lahayd waxaan leeyahay ha isku duubmaan haweenka Soomaaliyeed haween weynaha ee dal iyo dibad intaba ay joogaan haddaan annaga isku duubnaanin ama aan annaga garab siinin oo gabadheenna kuftay aanan gacanta ka qabaninoon istaajinin middeenna midda kale ka sarreyso dareensiinin inay ka sarreyso tusto inay wada siman yihiin waxaan aaminsanahay inaan horumar wada gaarayno ilaahayna waxaan ka baryaynaa waddankeenna caafimaad saniima cuduradan hadda socdaan inuu ilaahay naga qabto waxaan leeyahay waa dadaaloonahay dadaalkeennana aan sii wadno aad aad u mahadsantahay waxaan aad kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga quruxda badan iyo sida barnaamijka aad igala qayb qaadatay guddaan intaas ayaan ku soo afmarinaa barnaamijkeeni arrimaha qoyska anigu waxaan ahay Faadumo Cabdo Qadir Xasan halkan ayaa idinkala socodsiinaya waxaan aad ugu mahadcelinayaa Ismaan Xasan Cabdullaahi gudoomiye ururka haweenka degmada Xamar Jajab oo igala qayb qaadatay dhanka duubista waxaan aad ugu mahadcelinayaa waa Cabdikariin Ciise Cadaawe dhanka farsada manadana Cabdiraxmaan intaan barnaamijka la mid ah dib ugu kulmi doono waa anigu gudoomiyahooda leh sidaas iyo nabadgelyo Aiyah, shayna, lalala.